بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا وبسيط كيني كفايد وقون أكبرنيني أقونت مانتا وحن بلاوينا عشر كيني أها يبرشادا يوتيوب أما سيدا يوتيوب كلاو سميستو لوغانا ديتو عان ويب كيسياد ويهشيد لاعق أما عاد كوشا قيستيد يوتيوب كاك هادي أد هشيد أهو عدل شروده هم بوحي سيدو أو عاد يوتيوب كاك وحكو غارة سو قليستيد أدي كو غارة تدكونا يتشعل هادانو إمبادان كوات كداواتو واحد كيليسا لعاق أدقى كوان فعيثة بالوالب ماركو غوريسا ترابون كو غوريسا دونيسا إنا سميسا بهذا دونيسا إنا سميسا تودي يوتيوب وإنا سميسا تاوح لير هذا جيميل جيميل كمان تايان برانينا سيدا الله سميو ستيب بي ستيب ولو صعب ماركو غوريسا واحد صوفرانيسا وقوغل هاقي بعدو حد كو غوريسا كلمة دا جيميل بان كو غوريسا جيميل مالت كو غوريتيد كليك باسينيسا marka saw click gareysid waxaad ka dooranaysa halkay ku qoran tahay create oo taas ah in email halkaas aad ku qoranaysa taa hoosad dooranaysa create gmail account in google support digisa halkay samay ka baad isa saw click gareysa marka saw click gareysid wuxuu ku soo seenaya halkan uu ku keenaya marka halkan ku keeno waxaad tagaysa ee kale waxaad ku dhufanaysa barta asba dooranaysa halka asba saw click gareysa halka as ayaa sidaa u kala garaysa barta as ee create account ya ayaa sawir fanaas marka soo create account halka aad ku dhufatid wuxuu ku keenaya halkan ku keenaya jadwal kan laga buuxiyo ayuu ku keenaya marka ku qoraysa halka waxaad ku qoraysa magacaaga adiga aad doonaysid in aad la baxdid ama magaca aad doonaysid in aad u sameysid channel kaaga oo kale ayaa doonaysa hadaan magac la baxo sanban la baxaya kabacdi halkan waxaan ku qoraya sidoo فيديو سم فيديوز ايان سمستي كبعد حالك اصلا وحيسون قولي سم فيديوز جيميل كي مركا سم فيديوز هادي انا الهين وديدي هادي انا الهين مكو حقوا صوبة ديارة بقولي مركا وحين الرعية قراءك لا الرعية ومصيدك لو انك لو ريشيني وحنو قرية سم فيديوز بان قرية ما سمع الفيديو سم فيديو اسكسن ايجيا انو اسنا اشقيني بركا هلكا اشقيني وحكو سو قريا فايل بار بكو سو قريا مركو سايل مركا سم فيديو غاما انو انو قد مركا وحكو قرينا سم سومالي لياب سومالي دعدو يمكو قرينا و جيميل كي كنين كسو قرينا وحسا سو كلا انو مكيني وحد قرى كرتا سام فيديوز بات كو قريسا سنت كا تشوك تيد نور كو قريسا 2020 كنو حكو فيديوز مركا تريهديد اللاباطن ايا اللاباطن وكا ديسا كبعدين وادا ديسا بات كو الفانسا حقنا تريسا كبعدين حكو الفانسا باس ويد كا دوني سيدا يبكشن نسا باس ويد كا سالكا دقلين نسيد وين النقطة بس ويدا دو دو الليلة هذا كو وين كو نقطة 1 2 3 4 5 6 كو وحن قبتي شيفت بان قبتي موضي نسايوني صمنا وان قرأي 0 9 اي دون كنكت كو confirmation كنو وحن تسمين نسايين لغات شي قريب بس ويدا كاقون سحسين كلي 1 2 3 4 5 انا قو شيفت هيا كبعدنا صم بان قبتي 0 9 اي دون marka inta saw samaysay haddii aad ku yidhiisa salka oo kale garanaysa kuu ku tusaya inaad garati sidaan aad u yilaabin haddii aad iloodid gmail kaaga wuxuu noqonayaa ka kaab noqonaya kabaadan wuxuu ku dhufanaya next baan ku dhufanaya marka next ku dhufatid wuxuu ku siinayaa emailka iyo wadanka aad joogtid iyo meesha joogtid ayaad gelinaysaa emailka halkaas aad gelinaysaa halkaas uu ku siinayaa qaybtaas emailka haddaad soomaali joogtid aad gelinaysaa waa optional buu ku yiri haddaad wadda kale joogtidna waad gelinaysaa meeshaad joogtid ayaad gelinaysaa markaad meeshaad joogtid gelisid saasaad u gelinaysaa imika australia geli kabacdi nambarkii australianka raacinaya waa optional laakiin kaagama baahna mar walba recovery email buu baahan yahay email markuu baswiirkaas u kaas ku xalumo dib kuugu soo celinaya weeyaan markaas recovery emailkaas waad samaysan kartaa waxa taasoo samaysanaysa imika ka faa'iida aqoonka keenaya aan gelinina
marka sa isnu sameysay tid kafee aad gelinaysid halka waxaad gelinaysaa deydka aad dhalatay badanaa soomaalidu waxay tiraahdaa kowdii ma dhashay hal iyo ha iyo umbad gelinaysaa iyo sanadka si leedahay waad dhalatay. halkan dhadig iyo laba wixii aad tahay aad oranaysaa jenderkan qaybtan jenderka jenderkan qaybtaas waxaad oranaysaa yaa tayad aad oranaysaa. marka saa samaysatid gmail ahaan baba halkan u isticmaalaysaa oo gmail ahaan baad isticmaalaysaa laakiin haddana wuxuu kaa caawinayaa inaad u samaysatid uu websitekaaga aad ku isticmaashatid oo aad u hagaajisatid uu ku anficaya ayaad u samaysaa. marka saa samaysatid hoos aad usoo degaysaa kabacdina waxaad kulfanaysaa next baad kulfanaysaa halkaas uu ku yiri the form front is not recognizing please check the account and number buu ku leeyahay markaas next baad kulfanaysaa. kudiido waad ka masaxaysaa qoraalka kabacdina agreementiga baad akhrisana waa shuruudihii kaa doonaya ama heshiiska kula gelay oo ugu doonaya inaanad ka bixin kabacdina agri baad kulfanaysa waana aqbalsanay heshiiskaagu dhan marka timaadid. markaas saa u samaysid gmailkeenii waan dhammaystirnay oo wuu inoo soo dhigaya halka gmailkeegii s buu inoo soo qaaday wuxuu kasoo qaatay xarafka ugu horeeya some video baan ka dhignay gmailkeenii marka gmailkii kuu sameeyey gmailkii markuu ku sameeyey wuxuu kuu soo dirayaa notiska ugu horeeya kuu soo dirayaa message buu kuu soo diray qoranayo meelkan buu qoranaya gmailkiinu kuu soo diray halka waa maxay some video gmail dot com marka gmailkii saa u samaysid waa tallaabada koowaad ee haddii aad doonaysid inaad samaysatid youtube channel aad qaadaysid waa inaad marka ugu horeysa samaysataa gmail la soco casharka ku-xiga oo isna noqonaya si aan u samaysano si aan u samayn lahayn accounting ama channelka laftigiisa youtube-ka dhexdiisa ku samayn lahayn. bismi illahi raxmaan raxiim kusoo dhawow casharkeeni taanaa ee sida youtube loo samaysto lacagna loogu sameeyo casharkeeni labaad ayaan maraynaa maanta. marka casharka aad soo gelisid waxa weyaan gmail bayn samaynay maalintii hore markaan gmailkay samaysan halkaas aad kasoo gelaysaa sign out baad imanaysaa maadaama uu beginner yahay sida biska kasoo bilaabayna ama xagga ugu hooseysa youtube-ka sida lacag loogu sameeyo wax walba step walba ama tallaabo walba qaadaysid waxaan kugu tusaynaa practical ama toos. marka sign in baad soo samaynaysaa marka sign soo samaysid waxaad soo gelaysaa gmailkaagii aad adigu samaysatay ayaad soo gelaysaa oo ahaa kan samaynay muxuu ahaa some videos 2020 baa samaysanay marka saasaan ugu dhufanayaa some video automatic aad buu kuusoo geliya haddii aad ku samaysatay baswordkii safe garaysatay markaad baswordkiisa safe garaysatid amba baswordkaaga aad gelaysid ama ku safe gareeyo automatic ahaan wuxuu kuusoo dhigayaa qaybtan qaybtan waxa weeyaan gmailka wuxuu bilaabaa qayb badan oo muuqaal maqal iyo muuqaal ah oo starting meeting iyo joint meeting oo dadku doonayaan inay ku kulmaan amba lagu wada sheekaysto oo video call ah ayuu bilaabay. marka qaybtan wuxuu kusoo dhigayaa markaa saa u samaysatid intan waxaa isku oranaysaa okay baalkaa banaankaad kala garanaysaa ama okay baad oranaysaa. marka halkaa timaadid waa fariintan ku sheegayay ee hambalyada uu kuusoo dirayay keliya taa weeyaan wixii emailkaaga inboxkaaga kusoo dhacay marka inboxkaaga marka saa u kali garaysid waxa weeyaan uu ku hambalyanaya un hi som welcome to the google google kusoo dhawow ku leeyahay aan kuu samaynay intaas oo dhan oo application ama google la xidhiidha oo gmailka la xidhiidha oo ay isku shirkad yihiin ayaad isku isticmaali karaysaa gmailkan aan imika kuu samaynay ayuu ku leeyahay. marka sidaa kaaga dhammaatay gmailkaagii mar walba waad isxaysanaysaa haddii aad wax uga baahan tahay youtube-kana halkana lagugu soo dirayaa wix kastood uga baahan tahay youtube-ka iyo haddii aad doonaysid youtube training oo kale halkana lagugu soo diraya xagga dambe ku baran doonaa sida laygu raahdo wixii information ee soo kordhay youtube-ka igu soo dir gmailkeyga. marka sidaad tiraahdid google imika googlihii gmailkiisii waad samaysatay. marka tallaabada maanta casharkeenu ku saabsanaa oo ahayd sida loo samaysto youtube channel sida u samaysama youtube channel ayaan maanta ku baranaynaa. tasawad wanaagsan.
marka doonaysid youtube channel waxaad tegaysaa, marka saa u samaysatid waxaad tegaysaa youtube channel baad kusoo qoraysaa, halkaas waxaad kusoo qoraysaa youtube.com ama youtube baad halkaas xagga sare ku qoraysaa youtubekaad galaysaa. Markaad youtubekaaga saa u gashid waxa aad tegaysaa oo aad saa markaad youtubekaaga soo gashid iyo halkaas waxaad ku qortaysaa youtube saa ugu qortid barta, markaas saa youtubekaaga ugu qortid soo gashid waxaad tegaysaa barta ay ku qoran tahay esta ama magacaaga, ama marka saa u kali gareeyo meesha ay ku qoran tahay magacaagaas ayaa tegaysaa some videos ama some video 2020 gmail ay ku qoran tahay. Kabacdina meesha ay ku qoran tahay create an channel ayaad ku dhufanaysaa, bartaasaad ku dhufanaysaa. Marka saa hal mar u kali gareysid wuxuu kuu soo dhigayaa qaybtan ayuu kuu soo dhigayaa, wuxuu ku oranayaa jidkaad ku bilaabaysay buu ku oranayaa, aan ku bilaabayna weeyaan start baad oranaysaa ii bilowdana. Wuxuu ku soo dhigayaa labadan qaybood buu kuu soo dhigayaa, user your name or user your custom name. Ma waxaad ku isticmaalaysaa magaceenan hore sm video, haddii aad doonaysid gmailka iyo youtubekuna ku kale magac duwanaadaan na waxaad ku isticmaali karaysaa kan customkaad dooranaysaa. Haddii aad doonaysa inay isku mid noqdaanna kanaad dooranaysaa. Mid kale waxaa jirta, haddii aad gmail hore u lahayd uma baahnid inaad gmail soo samaysatid oo aad midrasatid, kaagii hore ayuu baad u galaysaa, kabacdina sida aad samaynaysad create channel ku dhufanaysaa. Markaad create channel ku dhufatid, inagu uma baahnin imika inaan mid gaara samaysano ama magaca gmailkeenu oo kala duwanaado, amba waxaad ku dalanaysaa kala duwanaashaasaad ku dhufanaysaa si ay qoraalka wuxuu magacu soo dhigaya ama displayga channelka oo wuxuu kuugu samaynaya ay kala duwanaadaan kaaga ka duwanaadaan. Marka markaan selectin dhahno inagaa ku samaysanayna markaas gmailka magaciisa qaybtaasaad kali garanaysaa. Markaas aad selectu tirahdo wuxuu kuu soo dhigayaa qaybtan, kuu soo dhigayaa create channel name kaaga, magacaaga samayso channelkeegi. Markaa kii umin ku celinaynaa, laakiin seed u samaysanaysid channel uu ka duwan yahay gmailkaagana uu ka duwanaado ayaan samaynaynaa. Oo sam waxaan u qoraynaa sam videos baan ku dhigaynaa, somali videos baan uga jeeda yacni ayaan dhigaysaa. Markaas aad u gelaysid halkaasaad kali garanaysaa understanding policy gelinsa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa create baad ku dhufanaysaa. Create-ka markaas aad ugu dhufatid wuxuu ku soo dhigayaa sina qayb kale. Create-ka markaas aad dhufatid halkaas uu marayaa, halkaas aad wareegayaa, wuxuu doonayaa inuu ku soo sameeyo. Waqti yar baqadan soo kalba waxay ku xidhan tahay internet-kaaga inuu soo baxo. Markuu saa u sameysmo wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku leeyahay kusoo dhawow waan ku sameynay, waa lagu sameeyey channel-kaagii. Kaas nice work, your channel is some of mood has been created while we see you play hay and hagan of play hay so upload gareso oo soo gasho video profile kaaga, profile kaaga ama waa sawirka yar hore marka ugu horeysa aad arkaysid, tell viewer about your channel, u sheeg channel kaaga oo channel description ba leeyahay. Waxana channel description kaaga wuxuu ku sheegayaa wuxuu video ka ku saabsan yahay. Qaybtan kalena wuxuu ku leeyahay hadii add link to your site, hadii aad leedahay website, hadii aad leedahay Facebook, hadii aad leedahay Twitter, hadii waxaan oo dhan waad u samaysanaysaa oo sida lagu samaysanayo ma ku sheegi doonaa. Si mid walba waad u samaysanaysaa si uu kuu noqdo YouTube kaaga mid caalami iyo international ah. Facebook page baad u samaysanaysaa, oo waxaad u samaysanaysaa Twitter baad u samaysanaysaa, oo waxaad u samaysanaysaa Instagram baad u samaysanaysaa. Intaa waad soo garanaysaa, kabacdi intaa hadhowto leh wixii aad soo dhigtid waad ku share garanaysaa si ay u arkaan dad fara badan. Waxaan ku dadaalaysaa inaad page-kaagu dad fara badan ku xidhiidhmaadaan oo ay dad fara badan la socdaan, markaas saas buu noqonayaa. Marka dad badan la socdaan, markaas step-ki koowaad wuxuu ku leeyahay sawir gasho. Sawirka marka ka dambena waad gelin kartaa description-kan macal, marka dambe waad ku qori kartaa waxaan oo dhan marka kale waan wada qori karaynaa. Marka marka dambe waxaan ku dhufan karayaa imika, waan oranayaa mar labaad, marka dambe ayaa safe gareynaya. Haddii waxaan oo dhan ku diyaar garaysan yihiin oo haddii qof YouTube-ka isticmaalayo oo social media soo isticmaalay tahay waxaan oo dhan wada haysid, waxba waa wada gelin karaysaa. Hal mar baad imikaad wada gashanaysaa. Haddii kale waxaad ku dhufanaysaa sit up letter hadii ku cusub tahay imika aad bilaabatay, maadaama imika bilow ka soo bilaabayno imika ma sit up garanayno, sababtaas ayaan dib ugu dhigaynaa. Markaas waxaan ku dhufanaynaa sit up letter. Sit up letter markaad ku dhufatid wuxuu waa ka channelka uu ku furay, channelkaagi imika uu ku samaysmay, wuxuu ku sameeyey channelki some videos no subscribe, wax subscribe ma leh channelki uu ku samaysmay. Qaybtan waa qaybtaad ka customize garanaysid buu ku leeyahay, oo aad customization ku samaynaysid macaamiis ka hagaajinaysid, haddaad sawir ka bedelaysid xagga dambe, iyo haddii aad kusoo daraysid Facebook iyo Twitter iyo wixii aad ka samaynaysid weeyaan. Halkana waa studiogaagii meeshii aad ka eegaysay wixii soo galay iyo
intii ku soo booqatay wixii oo dhan aad ka wadaagay sida studiogaagii. Halkanna markaas waa upload video sida loo soo gelinayo videoga halka laga soo gelinayo weeyaan. Halkan baad iminkeeda baad gelin kartaa video, laakiin maanta casharka kuma saabsan sida loo gelinayo video. Markaas saa aad usoo gashid qaybtan uu ku siinayo YouTube kiisi, maadaama sameynay waxaan qeexitaan yar ama sharaxaad yar bay ka bixinaynaa qaybihii uu kala qaybsamayo. Qaybtaas ugu horeysa waxa weeyaan waa halkaad ka gelaysid magacaagu ku qoran yahay Gmailkaaga, magacaagi waa ku qoran ama magaca channelkaaga ayaa halka ku qoran, sawirkiiba halkaas soo baxayaad gelaysid, halkaasna your channelkaaga halkaad ka tegaysid channelkaaga weeyaan. YouTube kaas qaybta Prime membership kaas waa qayb kale. Marka 100,000 subscribe qofku haysto ayaa qaybtaas ku furmanaysa. Marka imika kuma furmanaysa maadaama 0 subscribe nahay, YouTube studio gana tagaysin halkana waad ka bedelaysa switch account markaad Facebook ama YouTube kan channel ka soo xirisa mid kale gelaysa weeyaan. Halkana waa halka laga baxayo sign up oo lagu sameynayo. Hadaa sitikiisa wax ka bedelaysin halkaas ayaa tagaysa, sitikiisa ayaa tagaysa. Marka intaas soo dhameystirtid, qaybtan waa studiogaagii, qaybtan waxa weeyaan customizing-kaagii, qaybtana waxa weeyaan mid walba waan sii baran doonaa iyadoo detail magacaaga halka ku qorayna wataa. Halka sawirkaagii weeyaan qaybtaasuna. Qaybtana waa home-kii iyo trend-kii iyo subscription-kii iyo library waxaan kaloo dhan intan uma baahnid. Inta afartan ayaa muhiima, 1, 2, 3, 4 ayaa muhiima. Halkaasna kusoo gudbinaa maanta sida loo sameystay YouTube-ka, maadaama aan samaysanay YouTube oo aan diyaar garayna. Kusoo dhawaada casharkeenii barashada YouTube-ka sida lacag looga sameeyo. Casharkeenii ku xoray wuxuu ahaa in aynu diyaar garaynay oo aynu baranay sida loo sameysto YouTube channel, oo wuxuu inoo marayay markaan dib soo galno YouTube-keenii soo galno ayuu halka inoo marayay. Sidaad kusoo gelaysaana waxa weeyaan wax kale isma weydiinaysid, waxaad soo gelaysaa oo keliyata Gmailkaaga markaad soo gashid. Gmailkaaga markaad soo gashid, YouTube-kaagana soo gashid, wuxuu ku keenayaa bartan ayuu ku keenayaa. Halka markuu ku keeno YouTube-kaagii ayaad soo gashay oo Gmailkaagu maad gelaysaa. Kabacdi Gmailkaaga markaad gashid, YouTube-kaaga waad ku jirtaa. Haddii kalena YouTube-ka waxaad ku gelaysaa password-kii Gmailkaaga, waad kusoo gelaysaa YouTube-ka laftigiisa ayaad soo gelaysaa. Maadaama casharkeenu beginner yahay, waxaan tusayaa sida loo soo galayo YouTube-ka marka ugu horeysa. Marka waa kasta ugu dhufanaysaa sida looga baxayo, sign out baad odhanaysaa, cid kale kaaga isticmaalin. Waa qaybtii adminkaagaad ku jirtay, meeshii maal laga maamulayay YouTube-kaaga, oo haddii ay cid kale soo gasho laga xadayo. Markaad halkaas sign-an baad ku dhufanaysaa markaad doonaysaa inaad YouTube-kaaga gashid. Haddii aad Gmail-kaaga gashidna waa isku mid, Gmail-kaagii saas ku soo dhigayaa markaad Gmail-kaaga ku dhufanaysaa. Password-kaagii automatic ahaan buu gelinaya, waxaan maadaama automatic doortay aan buu imiku gelinaya. Markaasaas halkaasaad ka dooranaysaa password-kii. Passwordka markaa saa ugelisid nagasti baad oranaysaa. YouTube-kaagii markaa saa ugelisid wuu kuu furmanaya. Marka YouTube-kaaga gashid, passwordkaaga soo gelisid, wuxuu ku keenayaa xaggan ku keenaya. Marku xaggan ku keeno qaybta sare ee halkan tegina laga maamulayan kulaha estadi, xarafka ugu horeeya wuxuu soo qaadanaya YouTube channel-kaaga. Kabacdina waxaad dooranaysaa YouTube channel baad oranaysaa. Kabacdi markaad doonaysid wuxuu ku keenayaa halkan ku keenaya, waa bartii aan ka dhaqaaqnay ku keenaya. Marka halka ka qeyn maanta waxaan baranaynaa sida loo customize gareysayo YouTube-kaaga ayaa kurfanaysaa. Qaybtaas weeya customizing. Customizing-kaas markaad saa ugu dhufatid wuxuu ku keenayaa YouTube dashboard-kiisi buu keenayaa halkii laga hagaajinayay. Kabacdi markaad saa customize sameynid, YouTube-kaagii gudihiisi buu keenayaa. Wax video kuma jiraan, wax video minsu kelin. Qaybtaas sare waxaa la yiraahdaa channel arti baa la yiraahdaa, art channel artigo sawirka waan kusoo daraynaa, sida loo sameystana waan ku bari doonaa. Qaybtan kalena waa sawirkii adiga ku sarna profilekaaga ayaad gelinaysaa. Halkana waa magacaagii, halkana art channel description kiisa ayaad ku daraysaa. Marka saa u sameysid, intaanad wax kale sameysin, waxaad ku dhufanaysaa channel description kiisa. Channelkaagu wuxuu ka kooban yahay ayaad gelinaysaa. Marka waxaad ku qoranaysaa in yar oo amba Soomaali ku qor amba English ku qor, kompaki aadaad u jeclayd ee ku fududaada ayaad gelinaysaa. Terms video waxa weeyaan waa channel ajabiya. Marka numberkaagii baa ka gelinaysaa, numberkii kale waxaa iska gelinaysaa, numberkaaga gashanaysaa, kabacdina whatsappkaagii iska gashan kartaa.
isaga shanaysa wixii aad farmeshinki dadka kala soo xidheeliyeen qoraalkaas oo dhan imika waa raf weeyaan wax saxmaha markaasaas aad u dhirtay some video waa janaan aad ka faa'iidi doontid muuqaalo ku cajabiya. Waxaad u sheegi kartaa fadlan ama aad oran kartaa ee fadlan subscribe bre. فلن سبسكرايب قرب يا سيد ولا سويت المقالة سو قبل إنه ويكي بقى أما مالين تي بقى أنت سو قبل سيدنا وقت كقرصة مالين والبا ده ويا ما دام في يوتيوب كي عمر كل سبي وين سو قبل سام مالين والبا كود داشا كود داشا إن مالين والبا سو قبل سي وكون نقطة كبعد حق كل فنسا قيب تاس عد بات كل فنسا دان بات كل فنسا مرك سر دان كقول فتيد يوتيوب ديسكريبشن كي نوكا حاجة سو صور دقيا marka youtube description kaga ha uu soo dhigo waxa kale ku xaraya in aad fiidiyoyadiisi waga subscribe kaga noo siiro ee aad channel kaga aad ku dartid. Soo dhawaada website casharkeena casharadeena taxnaa ku baraneyd barashada online ka sida youtube lacag looga sameeyo ama barashada sida youtube ka lacag looga helo. casharadeena taxanaa sida loo sameysto yuubka ee barashadaha waxaan maanta qaadanaynaa casharkan qaadanayno waxa jirta in aad yuubkaaga marka ugu horeysaba aad ku sameysatid verification wax la yiraahdo oo aad caddaysid in yuubkaagu channel sax yahay kaasood ku caddaynaysid nambarkaaga inaad koor lagugu soo diro koorkaas marka lagu soo diro aad gelisid nambarkaaga si uu kugu noqdo sax oo aad koorkaagaas aad u isticmaashid yuubkaaga markaas maanta sida loo faarafay garaynaya ayaan baran doonaa ee fadlan la soco waxyaaba fara badan uu faa'iideyna uu ku leeyahay oo ku sheegi doono marka soo gashid youtube channelkaagii waxaad tagaysaa qaybta magacaaga ku qoran tahay ee loogadaada ama koornahaagaaga midigtiga waxaad ku dhufanaysaa youtube studio ayaad ka saab kliganaysaa waa youtube studio ayaad saab kliganaysaa marka sa youtube studio kligaraysid waxa kale aad soo dhigaysaa hakan ku keenaya youtube inagu wax fiidiyoona ma gelin waxbana ma gelin inana ma daawan marka wax information ina ma siinayo marka sa youtube-ki soo gashid waxaad studio-gaaga soo gashid halkan studio-gaaga waxaad tagaysaa qaybta tagaysid waxa weeyaan qaybta tagaysid waxa weeyaan setting-kaaga qaybtaas aad tagaysaa ay ku qoran tahay setting ayaa tagaysaa ay ku qoran tahay setting ba tagaysaa taas oo click-ka nasa setting marka tagaysid qaybtan ayuu ku keenaya marka qaybtan ku keeno waxaad ku dhufanaysaa haddana general baad tagaysaa general qaybta ku qoran tahay ayaa tagaysaa generalkaas haddana saa u click garaynaysaa si aad u verify garaysatid oo lagu soo diro verification codekaaga mobilekaaga laakiin waa inaad haysataa marka saa channelka ugu dhufatid waxaad tagaysaa qaybta saddexaad ama halkaas ku dhufanaysaa feature eligibility ay ku qoran tahay ama eligibility saas markaad ugu dhufatid hoos ayaa soo soconaysaa waxaad imanaysaa qaybta ay ku qoran tahay feature the require phone verifications ay ku qoran tahay ayaa tagaysaa haddii aanad faarfay garayn waxyaabo badan baa uu sameynayaa oo youtube-kaagu aanu lahaanayn ama saxaanayn waxaanu lahaanayn youtube-kaagu ma gelin kartid video ka badan 15 minute marka aanad faarfay garayn ee mobilekaaga aanad ku faarfay garayn youtube 15 minute video muuqaal ama video ka badan 15 minute ma gelin kartid wax la yiraahdo custom timeline custom timeline kaas waa sawirka ugu horeeya ee markaad muuqaalka aragtid soo muuqda sida haddaan tusaale ku siiyo waa ka sawirka ninkaas ninka soo muuqanaya ugu horeeya ayaa la yiraahdaa sawiraanta kala duwan ayaa la yiraahdaa ku soo muuqanaya marka ugu horeysa ayaa la yiraahdaa thumbnail ama thumbnail kaas ayaa la yiraahdaa thumbnail marka saa aad live stream ma soo gelisid oo youtube-kaaga live kama soo geli kartid content mission apply content id claim ka kusmeenay kunti id musinaya number bala tasiya number kaas oo ku aan duucun kartid in aad video ga leedahay ama muuqaalkaad leedahay laga xaday marka si loo faarfay garaynay maanta barin waxyaaba soo dhab ku faa'iideynaya had macal wax kale ku faa'iideynaya youtube kaaga hadaan u faarfay garaysanayn searching marka lagu qoro magaciisa soo heli maayo waxa laga yaabaa inaad intaasoo video gelisid laakiin aan oo ka yar 15 minute marka waxaasoo dhan ba aanaad la helayn amba youtube-kaaga maraad ku qortay magaciisa id badan kugu qaansa in lasoo bixo laakiin markaad imika farfargarin isla markaas aad u farfargarisid buu wax la arkayaa youtube-kaaga haduu sam video imika lagu qoro waad helaysa marka si loo farfargarin garanayna phone verification ma noqonayna shuruuduhu isuna phone verification maad ku sameynaysidna waa inaad joogtaa waddan
وإنا جوكتا وطن مركا صوماليا جوكنا صوماليا نو فارفاي جرين كريا وكا صوماليا سوخوني مركا تاس دي فارفكيشن كاسا دور نسا قيب تاس مركا فون نمبر كيسا ايا فون نمبر كاقا يد جلين ساحاك مركا فون نمبر كاقا حاكا جلين سيدو كو سو فارفاي جرين ايا او كو تو سايا سا مركا نمبر كاي جو جليو عن فارفكيشن كيسا نمبر كيسا جليو الصحابة نمبر كاي وحي هاي نمبر كامر كان جليه نمبر كي كان كوفر في جريني مكان هاي استق عن تكو هاي اسلام كان وين كان تكو هاي سا أنا مين بقدر حوا كوفر في جرين شيء يوتيوب كان كورس حسين هاي وين استوى جلسة ولكن واحد كوف يعني نتجلس تقف كار أرسنال كيس نمبر كيس كوفر نسير أدبي تشوجا والله بهاي نقف أرسنال سبب ميركل تشوجا كوفر تأجل جلسة لكن مركو كورس تسا فارف في جلسة ستين سميت بس كوفر نسا وكوسو دري كور كوسو دري كور كي وكوسو دري أيد برتاجل نسا موبايل كاك مرات كورك كيكت ايد كورك كو صدرو ايد هلك جلنسا ايد كورك نو صدري وحوين 2737 وقال قرصان اسا ايد كلياني كلو وداقين مركاد استعماليس ايد كلياني كلو ايد كورك كاكاس وقال قرصان اسا وادي كو كار هذا سميت باد كل فانسا مرو كورك كو صدرو بكا كتشانا كاك بحكو سوقو يا فارفاين كونغراجوليشن يو يوتيوب اكونت اس ناو فارفاين فارفاي كان واحد كعاون سو حيابي عن سو شيء دين إن أتكلم إن اللايف سو شيء إن الثمنيل سميزتيد ثمنيل سميزتيد إن أش فيديو كبدن سشني تون مري أتكلم سو ساعة ده لما ساعة ما صرت ساعة فيديو يا سو جرين سا ما كان ص فيديو دولة هاي وعطاسين غن سا إن ثمنيل كيسو ما كان سو فارفاي جريسيتيد واحد كله فنسا يوتيوب هذا فارفاي كويري وحوم مجدلين مجدلين سيد أوكي بتصير سا كبعدنا يوتيوب كاجي وصح دي وكو فارفي كريستين جاي بركة دون سي يوتيوب كين الله فارفي كريستنا سيدا صلو فارفي كريا عشر كين ما تنو كو صفسنا سيدا الله فارفي كريا اما الله عدا يستين دي يوتيوب كان ليدهاي سيدا لكن وحا وقو مهم سن إن عد كلي سيد وضم مضا لقا او كلي حي يوتيوب أرسن اسكا سيان هردو تلو حد باكا كيني استي أفريكا ودو وحا وقو دو كينيا ييور بحي جو غوطن اما آشيا تد اياد كشن كرتان برو دو دهردو تلو ان أرسن اسكا تكو يرديد عشر كدب بي أسر اسكا كو بران دومن هكا سوك سوك بوين عشر كين مانت عشر كلمة أنت وحكوس صعب سين أنا يا سيدي نص مثلاً لحين لوجو يو أر channel أرتي عم أصور كتب بيا channel كمرك تصور بقاطيد لوجو ديزا حاجة سدم بس لو صم مثلاً يو سوي فري أديك عن وح experience أو خبرة أم هر أن لحين أيام ما أنت كبران دونا السعود بنفس مرك قرر سوى حتى جيس البروسر كذا كبعد واحد كقرر يسا كانفا بعد كقرر يسا كان فبعد كقرصة كان فدات كم بعد كقرصة مرات كان فكل كقرط كده واحد كل جلسة أو أتكو استعمال ساعة جيميل كذا زين جيميل بدورنا ساعة أو كحول منايا أو يسكحول منايا اللي بدو ده يسكحول ساعة مركز ساعة ترى هذي أكو كيف كل جلسة وكورونا يا كاسة دورنا ساعة جيميل كيان سمينا إما كأي تونس ساعة أي كل جلسة زين بس ويد بوحد بكويدين كبعدنا حضورنا ساعة اللو كاسة حق ورورنا ساعة markaasii automatic ahaana ayuu kugu sameynayaa username iyo password oo website kan la yiraahdo Canva website kan oo ka caawin doona inaad sameysid logo ama aad ku sameysid personal password oo karta ama wax ka doon karta wax kale TDD style yaa bulay wala ibsada laakiin imi ka ma baahnaan maybe letter bank ku fanaana ka badan marka waxaan ku keeno waxa dooranaysaa clear wixii aad doonaysid haddii aad logo doonaysid logo doonaysid haddii aad doonaysid invitation haddii aad doonaysid presentation waxa soo dhaba lagu sameeyaa laakiin ashar kan ugu horeey ma tuu ku saabsan sida logo loo sameeyo logodan ku fariina markaas logodan markaas lagu dhufatay wax ku soo dhigaya logodii aad doonaysid inaad sameysid qaybtan wuxuu ka tusayaa sample ki qaybtan kale wuxuu ka tusayaa wixii logodaadu noocay qaybtan wuxuu ka tusayaa logodaadu waxa tahay marka logodaynu waxa weeyaan waa maxay waa entertainment marka halkaan waxa ku qoraysa entertainment madama video nahay entertainment iyo barta ku qoraysa marka entertainment tan ku qorti halkan ku xusinaya logo iyo qaabki entertainment iyo kala oo xagana ee xagan ka yeeso free ah tii aad heshid taad ka heshid ayaad tabsinaysa marka saas tii saa tii kuuni ku ajibin waayaan halkan wad ka masaxaysa video oo kaliya taa ku qoraysa ee waxaad ku qoraysa videos inta baarna saaka baagna فيديو جالس كنا الله بدانا عروس. مركّة تاسو قلنا قرحة هذا الفيديو جينا كتسيسا. مركّة تاسن دورنا. مركّة تاسو دورتي حقنا كوكينية.
qaybtan ayuu ku keenayaa. Marka intan waa video bi, waa calaamadi video, maadaama aan diyaar garaynayno u magacaynayno sam video yahay, kaasan laba jeer kaasoo kala garaysaa. Marka waad masaxaysaa qoraalkaas, qoraalkaas saa masaxaysaa, amba sidiisa ku daa. Sam badaa kaga bedelaysaa qaybta kalena ku qoranaysaa videos. Sam video marka tiraahdid xaggan hoosana waxaad ku qoran kartaa subscribe like share, bas ka qoran kartaa. Taas tan ku qoraysaa, kabacdi loogadeena waa dhamaysba, inba kuwaa diyaar karay kana wuxuu kaa faaidanayay saas weyn. Marka saa loogadaada aragtida isaa inay diyaar kuugu noqotay, kabacdi waxaad samaynaysaa qaybtaasa ku dhufanaysaa download kaasaad ku dhufanaysaa. BNG ma kugu door gareeyaa mise waxa kan hadduu rasaa GBG oo ku dooranaysaa, kabacdina waxa kuyaanaysaa download halkaa hoosaad ka eeganaysaa baalkaaga. Marka kuwarsa waxa kusoo saaraya qaybtan, laakiin already isana uu kuleeyay, laakiin maskaxdaysaa tan halkaas kugu door gareeyay sawirkiisi wakaas. Marka saa u kala gareeyo qaybtan inuu door gareeyay, loogadeena waa inoo diyaara sawirka, waa inoo soo noqday sawirka, ma samaysanay sawirka, waa inoo soo baxaya loogada, waa inoo diyaarimika wakaas. Marka loogadiis wata soo baxday waxa weeyaan sam videos logos. Marka loogadana waan doonayaa inaan maati gelino, aan gelino gmail keena. Haddii aad loogadan ku cajibo mid xukun fanaysa halkaas ku fanaysa, waad sii yareynaysaa, crop gareynaysaa inta hareeraha ka jaraysa, maadaama intan weyneyd wada cadaanka ahayd halkaas ku sii fanaysa. Marka bacdan xukun fanaysa, waan ku siinayaa leeg, ku siinayaa marka saad tiraahdeed crop-kaas iska sugeysaa, saasuu noqonaysaa. Marka ku noqdo uu koobka ku noqdo, aad ku dhiid gareynaysaa, hoos waa soo jiidaysaa, xagaa soo yareynaysaa, xagana waad soo yareynaysaa. Taas waa loogadii saxda ahayd baa noqonaysaa. Kabacdi waxaad odhanaysaa save and copy baad odhanaysaa, kabacdina magacbaad u bixisanaysaa loogada ku dhex yaala sam videogaasaan ku diisanaynaa. Marka saa u samaysatid loogadaadii, waxaad kusoo noqonaysaa ee aad loogadii canva kusoo samaysano en edit gareynay sax ka soo dhignay, waxaad kusoo noqonaysaa kusoo dhawaa 10 keeni taxanaha ee barashada sida loogu sameeyo YouTube lacag ama sida loo samaysto YouTube-ka. 10 keeni maanta wuxuu ku saabsan yahay isna sida loo samaysto waxa la yiraahdo art channel art, ama channel-ka sawirka dambe ee ka qurux badnaya ee xagga dambe ka xiga channel-ada YouTube-da, ama ayn maanta xagga dambe ka eegi doonaa kuwaas. Haddaan kutuso wuxuu channel art yahay, oo uu kutuso channel-kan wuxuu maanta sheegayno, ama channel art-ka maanta aan diyaar garaynayno wuxuu yahay, ama wuxuu YouTube-ka u qabanayo weyn tukasi doonaa waxa weeyaan qaybta. Markaan qaybta ku dhufto, imika ninkaas channel-kiisa galo, aan iska soo xiro. Haddii aan markaa halkan kusii dhufto ee channel-kaaga lasoo booqdo, gudaha loosoo galo, waa sawirka muuqanaya arkay ayaa la yiraahdaa channel art. Channel-ka xagga dambe mooyee sawirka xagga dambe loogadii waniga samaysanay, sawirka xagga dambe ka muuqanaya ee sawirkiisa ninkaas xagga dambe ka muuqanaya ayaa la yiraahdaa channel arts. Marka YouTube-keena imika hadan kusoo noqono, YouTube-keena xagga dambe waxa male, laakiin ninkan YouTube-kiisa dad gashay xagga dambe sawir buu ku leeyahay. Marka sawirkaas ayaan maanta samaynayna, sawirkaas sida loo samaysto iyo loo soo geliyo iyo free. Waxaad kusoo noqonaysaa website-ki aad samaysatay ee channel art craft-ka ahaa, kabacdi waxaad kusoo noqonaysaa home-kiisa aad imanaysaa. Marka samaysatidan oo loogada ku samaysantay canva leerunayay, waa website ugu wanaagsan ee ugu fiican. Kabacdina waxaad soo noqonaysaa hoos, ayaad usoo degaysaa xagga imanaysaa personal ha facebook cover buu facebook cover-kiisa laftigiisa waa lagu sameyay. Hoos baad soo soconaysaa facebook bestigiisiisi iyo posterkaasi facebook cover-kiisi, waxyaabahan oo dhan ba weyaan facebook terminal-kiisa. Markaad wax soo dhigdhigaysid social media, marka halkan aad ku arkaysaa iyagana YouTube channel arts weyaan. Yuktaan doonayna taa qaybtaas YouTube channel art-kaas ayaad ku dhufanaysaa, see more taasaad ku dhufanaysaa, wax fara badan saad aragtid. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa xabadda aad jeclaatid, kabacdina waad edit garaysanaysaa qoraalkaaga iyo waxaaga yarbaad ku qorsa. Waa sida ugu fudud ee loo samaysto YouTube channel art adigoo wax experience u baahnayn ama khibrad ah. Haddii kale software kale waxaa jira sida Photoshop-ka iyo After Effects-ka iyo software-da kala nooc badan editing-ka lagu sameeyo ayaa waxa ku sameynaya channel art qurux aad ku sameysanaysaa. Haddii kale kan baad sameysanaysaa adigu ku anfacaya.
marka saas aad u eegaysaa videoga ka adiga is leedahay wuu khuseeyaa channel artigaagi ama xagga dambe wuu ku qurxinayaa ayaad ka dhiganaysaa amba kii adiga ku cajibiya ee qurux badan ayaad soo qaadanaysaa markaasaad ka dhigaysaa. Kaasaan qaadanayna artimista oo dhowradaasaan qaadanayna mise dan yaro raadino raadino waxdhaamo weyne waan qaadanaynaka. Kiiba iska qaadanayna waxdhaamo weyne channel kaasaan qaadanayna markaas kaasa duurati saasad u click garanaysa markaas aad u gudaysid qaybtan oo ku edit garanaysa qaybta kalena wuxuu ku sinaya design edis markaas sidaan kuugu dhigaya markuu san kuugu dhigo ayaad samaysanaysaa marka magaciisa saasad kale garanaysaa magaciisa marka waad ka bedelaysaa waxaan ku qoraynaa some videos baan ku qoraynaa aan hoosana waxaan ku qorayn karnaa bedelaynaa waxaan ku qoraynaa waxaan ku qoraynaa please subscribe like and share aan sheer baan waxna kasoo ku qoraynaa kasiskiisu intaasaad ku qoraysa haddaad siiska doonays inaad weynaysa hagaad ka yara weynaynaysaa ood yara weynaynaysaa tilo akhri hadaad doonaysa inaad ka dhigtid akaasaad ka yara weynaysaa qoraalka laftigiisa hadaad doonaysa inaad weynaysid hagaad ka weynaynaysaa sagaashan baa waan kordhinna boqol iyo dheeraad baan ka dhigaynaa saas ku dhigaya marka some videos ka soo garaysa sawirka xagga dambeynaysin marka saa kugu samaysmo saa kugu garaysid qaybtan kalena gaar baan u samayn doonaa ee saa kugu dhammaado waxaad samaynaysaa download kibaad samaysay marka please subscribe like and share baan ku dhufanay some videos kabacdina download kaasaan ku dhufanaya waxaan bedelayaa bg desna bedelaya kabacdina download baan oranaya isaguna xagganu ino soo hagaasu ino soo dhigmanaya wakaas hagaasu ino soo dhigmanaya youtubekaagii ayaad ku noqonaysaa kabacdina waxaad ku dhufanaysaa art charting aad ku dhufatid wuxuu kuu soo dhigayaa sida looga bedelayo qaybtan abloodka markuu soo qoro saasaad soo qaadaysaa soo dhowro garanaysaa taasaad soo dhex dhigaysaa haddii kale waxaad ka dooranaysaa inta abloodka tiraahdid faylkaagu meeshuu ku seef garaysan yahay ayaad ka dooranaysaa laakiin sidan waa ta ugu fudud ee ugu dhow imika wakaas youtubekeena saasuu noqonaya marka desktopka laga soo galo marka tvga laga galo iyo marka mobileka laga galaba intaba uu muuqanaya kabacdina select safe baan oranaynaa youtubekaaga si loo customise karaysto ee loo qurxisto ee loo wanaajisto imika youtubekeena wakaas waa qurux badanayay timenailkii waan samaysay inagana waa arti waan samaysanay ninkan kiisina wakaas inagana keeni wakaas keenu samaysanay some videos please subscribe like and share ba noqonay si aad dadka ugu dhiirigelisa inay ku like garayaan ay kuna share garayaan ayaad halkan ku qoranaysaa kabacdi saasaa loo samaystaa word artiga na youtubeka loo samaystaa halkaasaan kusoo gogoynaa. بسم الله الرحمن الرحيم كسود واد عشرين تراحان تحانا هاي برشادة سيدا يوتيوب كل عقل وقصة ميو مانت عشر كينو عوية سيدا أدو سو قليل هاي فيديو أد مركا يوتيوب كينو وين صوصة مني سان فيديوز مركا وحن دوني نمانت سيدا أدو سو قليلو إن فيديو مركا دسو تيما ديد حالكا واحد إيمان إيسا أد كل فان إيسا حالكي لو هذا كورة تاي بكا حكا يد ساو كلي قرين إيسا بكا ساو كلي قرين إيسا دو حان دوران إيسا يور تشانل كاسا تكون فان إيسا يور تشانل لكا ساو كلي فاتيد وحكو كينيا هوم كاقا ما يوتيوب تشانل كاقا كينيا لابا ميلك مركو عسوبي هايو حكا قلين كرتا لابا ميلو بادن نوح لكا قليا بارتا لكن مركو عسوبي هاي نوح فيديو كجرين هالكا ناقا قلين كرتا barta waad ka gelin kartaa upload video waad oran kartaa video waad soo gelin kartaa haddii kalena waxaad ka gelin kartaa halkan talabaad wax weyn halkaasaad kali karanaysaa mar walbana bartanaad ka gelinaysa waxaan kugula talinaa oo aan kula dadaarmayan tan inaad isticmaashid halka ayaad ku dhufanaysaa marka doonaysid wax video inaguma jiraan imika hadaad video aa ku dhufatid any video wax video waa sidii maalintii horaan ku sameynay no video wakaa kuusoo qoray this channel has no videos markaasaan usoo gelina video waxaan samaynaynaa halka flower diary plus the movies ka plus ku dhex qoranta ayaad click garanaysaa saas aad u click garanaysaa marka aad click garaysaa waxaad dhex dooranaysaa waxaad dooranaysaa halka leenaado ku qoranta upload video
ayaad ku dhufanaysaa. Marka saa soo dhufatid broadcast, wuxuu ku keenayaa dashboard kuu furaya, wuxuu ku keenayaa saad kasoo gelinaysid, aad kasoo gelinaysid YouTube kaaga video. Marka halkan ku keenaya bartaas ku keenaya first time hadduu garaado you uploaded 15 file at the time. Waxaad ugu markay soo verify gareyno waxaan tusayaa inaan upload gareyn karno video ka badan 15 ayuu ku tusayaa. Marka saas uu upload gareyn sidoo bartan ku keeno waxaad ku soo dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay selecting file ayaa soo dhufanaysaa. Kabaad markaad ugu dhufatid waxa ku keenaya meesha kugu save gareysanayeen video-yadaadi aad doonaysid inaad gelisid ama meesha aad tagtay ayaa tagaysaa. Adigu aad ka dooranaysaa halkan aad ka dooran karto hadduu desktop uu yahay, desktop ka dooranaysaa hadduu document uu yahay, document ka dooranaysaa hadduu video uu yahay ku yaala ayaa tagaysaa. Ani video spin uu yaalay marka waxa soo gelinaya video gaar ah suurnimada isu kaasan ku dhufanayaa. Ninka madow ay dilayaan marka booliski kabaadna click ba okay wasiinaya. Marka okay siisid saas uu soo gelinayaa wuxuu ku siinaya qayb atan buu soo saaraya shaashadan cusub ku soo saaraya shaashadan cusub meesha laga buuxinayay halkaas oo hoosna wuxuu ku soo saaraya percentage-ka inta kolba speed-kaagu aad u dheereynayo video-gaagu yar yahay xawli buu ku dheereynaya marka saas uu 100% markuu gaaro hadana 100% process gareynaya oo ku diyaar gareynaya inta marka ku diyaar gareynaya halkan waxaad ku qoreysaa ama into upload gareynaya video-gaagu halkan waxaad ku qoreysaa title-ka video-ga aad doonaysid soo gelisid qoraalkiisa gelisaa wa in madow iska celiyay booliska weynaal oo rasaasin iyo xabad la dhacaya marka waa cunsuri boolisku dilayeen baan ku qorayaa saa markaad ugu qortid saas kugu diyaar noqday halkan kalena descriptionkaaga waxaan ku qaadanayna cashar isagoo faahfaahsan sida descriptionka iyo wixii loo qoro marka saa usoo gelagareysid waxaad gelinay waxaad soo dooranaysaa isaa uu videogaagu kugu dhammaystirno bartan aad ka arkaysaa videogaagii halkaasaad ka arkaysaa marka videogaaga raga ka aragtid waxa uu ku upload gareysmay uu saa ku noqdo ama uu kusoo qoro finished processing marka kusoo qoro uu dhammaaday processkaaga waxaad ku dhufanaysaa next. Waxaad kala dooranaysaa qaybtan waa qaybta loogu talagalay waa digniin buu ku siinayaa haddii videogaagu ciyaal yahay iyo waxa caruurta ay ku ciyaaraan oo kidiska iyo waxaasaad samaysay ama maaweeliyin yes baad dooranaysaa haddii kalena oo jalankaagu yahay jalan caruureed haddii kalena noodaasaad ku dhufanaysaa maya kabacdina next baad samaynaysaa. Sida qaybtan waa la soo geliyaa sida screen loogu soo daro iyo sida ar cardiska loogu soo daro waxaan ku baranaynaa casharada kale aan ku baranaynaa laakiin nagasti waana upload garayn kartaa baa ku dari kartaa adoo kuwan baa gelin ayaad gelin sidaan imika samaynayno kabacdi nagasti baad samaynaysaa. Marka aad nagasti samaysid qaybtan wuxuu kuu soo dhigayaa xaggan safekii haddaad ka dhigtid private ka dhigtid dadka aad ugu talagashan ba arkaya ayaa dooratay unlistigana intaad samaysay linkiga aad sheerka linkigaaga siisay unbaa arki karaa publicana marka publicaan doonayno inay cid walba aragto markaas aadana uraysaa publishkaas aad ku dhufanaysaa marka saa publish kugu dhufatid videogaagu ku upload gareynaya wixii oo dhan uu ku dhamaanaya wuxuu kusoo saarayaa qaybtan uu kusoo saarayaa qaybtan markuu kusoo saaro qaybtan waxay iyadna tahay waxay kaa caawinaysaa inuu videogaagu dad fara badan gaaro oo social sharing baad ku samaynaysaa marka gaar ahaan banu baran doona casharing kusoo qaadan doona sida loogu sharshare gareynayo markaas haddii aad linkigii buu ahaa unlistigana brifetka halkaasaad koodkaasaad qaadanaysaa oo saas aad ukala garanaysaa koodkaasaad kubi garaysanaysaa ku sheer garanaysaa website ama meesha doonaysid geynaysid kabaadi halkan waad iska soo xiraysaa videogaagii wan gelinay imika uka videoga ugu horeeyey aan samayno uu gelinay oo wuxuu noqday si publiga ayaad usoo gelinay sidaasaa loo soo geliyaa markaad doonaysid inaad YouTube soo gelisid video. Maanta waxaan ku baranaynaa sida YouTube-kan aynu ku qorayno title wanaagsan iyo description ama qoraalka aynu qoranayno aynu maanta ku baranaynaa casharkeena la socda. Waxaan imaneynaa video-geeni hore ay soo gelinay markaas video-gaagu timaadid ama haddii aad timaadid oo video-gaagu timaadid oo aad soo gashid YouTube-kaagi channel-kaaga timaadid video-gii aad gelisay ayuu ku tusayaa. Marka videoga waxaan marka hore waxa title oo title bad bin gelin title wanaagsan ma garan marka halka video ayuu inoogu jiraa soo gelin marka videoga aad soo dhufanaysaa marka saa videoga ugu dhufatid waxaad ku samaynaysaa wax la yiraahdo editing saas aad u edit garanaysaa marka isku samaysid edit saa marka videoga ugu edit garanaysid title-kii haddii uu title-kan ku cajibin waayay waad ka bedelaysaa title-kaas waxaad ku bedelaysaa ugu qoraysaa marka waxaad ku qoraysaa
سوستي تايتل بوقع سنين مدو او تايتل كان بوح ما كان ما دام تايتل كان يا ديسكريبشن كان لبدا ان كغه لانه قيبتا سري قيبتا وحويان يا انه انو كبدنان انت سو اري او وورد بقول كي بقول يا انو كبدنان وحك بدن كو موغلين اد كسيد ستيد يا فرتن اي ريفن كاستمالني مر ولب تايتل كان هو انه يرادا او شورت كات نقضه شورت يا نقضه تايتل يير سي او عيد ولب او اركتو او تايتل يورو معناها اد كهلي سو كوبسنيو انه كو نقضه كاسا هو فيعن كان بقول كي بقول هو اد مسيفي واي بدن سيرش كي يوتيوب كي لو قريو دادكو ان يربي قودان ال صدر دير او فر بدن مقريان مركاسا تايتل كو بوقت ديسكريبشن كي بتجي سا ديسكريبشن كاغي ان اسكو اوتوماتيك كو سو غلينين وين بردن سي اوتوماتيك كو سو غلي 10 دنبه امك لكن تايتل كاغي واحد كو قريسا ان واحد سكو قران كرتا فالان سبسكرايب را واتو قري كرتا كرا some videos 2020 سو ما some videos بين واحد كرياتا some videos channel بركات ساسة تانا كا وقرا ساسة صبر بكر كرا وحيا قلو كا فر بدن واس كيو قرا ساسة ان واحد قلو سمين كرسان ساسة ان واحد كو علين كرتا نين مدو كرياتا بركا تيتر كانو كلا سالي تو صوغا بتي اياد كو علين كرتا او عاد ان سو كو سوق قصاد ديسكريبشن كاغا تايتل كا حق غيبتا كو هوس ساد غو مارينيا دو شير بتا سو كلينيس تايتل كان سيدو عانو او نوقو ديسكريبشن كي سو كو هادلي لو غادو halkan waxaad ku waxaad soo gelin kartaa ay kale een linki aad soo gelin kartaa oo channel-kaaga video-ga ka hadlaya muqaal ka hadlaya een muqaal ka hadlaya aad qoran kartaa een quruxda oo kale iska soo qor marka linkiga aad halkaas soo koob gareysan sa link kuna waa qaybta sare ee YouTube-ka qaybta soo kala YouTube-ka soo koob gareysan ba marka video-ga aad soo dhufatid isagu sii dhufatid qayb soo bino furay halka marka qaybta furay linkiga qaybta sare ayaa qaybta sare oo ku furay saas ugu dhufanaysa طيب تحصل لينك اللي راح كاسة تاول فانستا كوبي بدور نفسه ما كاسة لينك كسوق اللي سوى مقالة ده دي خرا سي او كوس ما يسبدت كو اي كوكو تاو دان مقالة ده دي كهلي وحياه كل دوين ايات كل بس انت مقال كه كهلا يقول حدا تقول نفسه لينك كي يقول سوي سوق بكرس انت اساس سوق اللي نفسه هذا نوع حصو خلك هو صدنا حكوا خرسا مقال مقال كهلا يا أما تايتل كم موقال كيسي وقرال كيسي في سوق النساء دين تا ساسا سوق النساء لينك كي نساسا دوغو سوهوس كو بيقرس نساء في دو يدي سي ايداد كو قفكا ديسكريبشن كا ايغا او كو اركو هل كان خوصان واحد كو قولي كرتا او واحد كو سو قولي كرتا ميال هلا على سوحي لليو فيسبوك بيج كي اغي فيسبوك بيج كي اغي لينك كي سي واحد كو سوق لين كرتا يوتيوب شانان كا اغنا بيج كي سي واتوق لين كرتا وحيون مر مر سوق النساء يو تويتر كا اغي با waxaad soo gelinaysaa halkana soo wada gelinaysaa wixii balinkiyadoodii ayaad halkan soo gelinaysaa si dadku kugu soo booqdaan hadii aadna baahantay nagala soo xiriir baad oran kartaa oo kale waxaad oran kartaa nagala soo xiriir nagala soo xiriir oo kale markaad tiraahdid ayaad halkaa gelinaysaa marka youtube-yadoodii iyo waxaa iyo dhammaad gelinaysaa imaanki marka waxaad kala samayn kartaa description-ka markaad laba title oo kale loo sameeyo title amba aad imka title kala english ah samayn nafsad control plus in afrikaista oo samaysanaysa afrikaista marka saa ugu dhigatid ayaad ku qoranaysaa Crackman marka saas uu kala dheereeyay marka saa marka saa u gudaysid ودين وايت مان كيليد ان وهم قري وايت مان كيليد بلاك مان مركز ساس مرك تيتر كو قت تيتر كان كو موقن سي هو نقطه واحد هرسين سي فرجيستا او صدح فرجيسو ما تستعمل كرس مركز واحد ديديسا ان تشام كا ان سبيس كا ديديسا بلا سبيس بات كديسا قيبتا كلا واحد كديسا قد سو ديغنا سيدنا فرجيس كلا سو سو ديغنا سا مركز رسيم بو نقنيا رسيم بو يوتيوب كا نقنيا ايوان لا بعد ساس صدح قريسا من تنا صدرك صاصو نقلين مركو ساوي انت جاسو نقلين يا وايت مان كيلي بلاك مان صاصا ذا انفورميشن كيس ديسكريبشن كا يا تايتل كان اساسا لو قرتا تايتل كان واحد قرنسا شروطو كلا سو اما بحنا انت اساسا لو قرتا مركا سيف بادورنسا اما مر هو رسان هلكا مريني اياد ودا مبيحنسا مركا صدقو اوغو في عن اوادي وكو عن جبي اد جلنسا مركا هلكا سو قاعدين اما كالكا سري وحويان وحنو سبينيني هلكا سري مركا عوان كمو قرنا تايتل كي كلا بلاك وايت وايت مان كيلين بلاك مان ها تايتل كي نونسا سوها description كينا مركان description كنوا حكان حكون هوس وحوك ما قرنا description لكن مكان مكان ساور رسيد كريو رسيد بنورنا يا هذا بنسوي ببحين سوي حاجة كذي بعدنا حقيني هراني مني وحزو غريه وكاس white man وكاس غريه
وكاس انت اساس كوك سوقري مركز سميسي ده فرقه ستات سوق لسيد ويتمان ان كيلي بلاك مان سوق اساس سوقري اساس سوقري طن انت اساس ني اساس سوق دي تشيني ساستي فار مسا بعدنا حق اساس سوق رسيد كرينسا مركز في نوغون اي مركز اساسي ويت مان كيو كيلي اتاي مركز اصاري وك حكا كسو قري مع الويت مان كيلي بلاك مانس حكا سوكو ساسو ساسو كلو كوكو سو قريا حكا هو صار برتاس النص ساسو كوكو سو قريا ايوان كا سو كلا ايوان كا جن حكا ساسو كوكو سو قريا ايوان لبادو رسين جرين كا سو تات كو اركان حكا سنو كوكو سو قريا مركز افرجي ستاك وريسيسي كبعد ديسكريبشن كي ان قرناي قرال كي سينا وا كان مركز لو كلي كري سي مرت لو غرفتو ديسكريبشن كان سو جليس وا كاس قف كي موقال كا جيلادا و خول فنيا كان سيدو كوغو دوري مركز واحد هليسا فيورس فربضان اي هلي فم موقال دا دي كلنا سو قف كو دا وقف كاما بحي مركز فيديو غا داو كون كلا نو تاوني سيدا ساتاي فكن لو جليا لو نسو هاجاتيا يوتيوب كينا. بسم الله الرحمن الرحيم ما انت عشر كي روح احكي عشر كي نتحنا سي ودنا اس لو برني برشا يوتيوب كا لو برني يوتيوب كا عشر كي نحسب برنا كي كو ريس التايتل كلو سميستو يا ديسكريبشن كلو لو سوغلي ما انت روح برنا نفس سي لو سوغليو واخا لا يراهدو تايم نيل كا سي لو سميستو حتى مركو غوريسا يا كد بعدنا سي لو سوغلي 12 اي برندا يا كسي هيغا thumbnail hada doonay si thumbnail ku qoraalkaas marka ugu horeysa la arkayo si thumbnail kala soo sameysteen qorina thumbnail ka ma thumbnail ku waxa weeyaan qoraalka marka ugu horeysa aad arkaysid video-ga internet ku dhufan aad arkaysid aya la yiraahda thumbnail marka thumbnail ka sa loo sameysto ama loo soo geliyo ayan doon ayan ma tu ku barreena madba sameeyna marka YouTube kaaga soo gashid ee sa channel kaaga timaadid ee video-gaaga soo gelisay title kaaga ku qoratid ee aad u soo kugu soo baxo video-ga upload-ki ku dhamaado ee wuxuu ku soo qoraya qaybtaas la yiraahdo qaybta thumbnail ay ku qoran tahay ay hoose weeyaan qaybtan maanta baraneyna sida loo sameysto iyo sida loo soo geliyo qaybtaas waa sawirkaas marka halka laga soo geliyo weeyaan sawirka ka muuqanaya dadka kala weeyaan marka kaas ayay baraneyna maanta internet ka barin marka ugu horeysa waxaan soo barneynaa sida loo sameysto casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameysto thumbnail ka sida thumbnail ka loogu sameysto YouTube channel kaaga maanta waxaan ku barneynaa casharkeena sida loo sameysto YouTube thumbnail ama YouTube thumbnails labadaba oo akhri marka waxa ugsiinaysaa thumbnail hadan raacno waa maxay waxa weeyaan qoraalada sawiranta uu soo baxay marka uu horeysa internet video gaba kale gareen uu soo baxay ee la soo dhiga shaashada ee macna xayisoon ahaan ayaa la yiraahdaa thumbnail marka thumbnail kaas sida loo sameeystay ee wufud ayaa sameysanayna inagoo soo furayna website keeni aha canva.com marka soo furatid ayaa waxaad imanaysaa qaybta ku qoranta YouTube thumbnail sayse buu leeyahay cabir la geliyo cabirka isaga automatic ahaan ku geliyo hadii kale cabirka markaas uu ka yaraanayo markaad gelisay kun iyo laba boqol iyo siddeetan meel ilaa laba boqol iyo toddobaatan meel aas waxaa siiskiisu cabirkiisu thumbnailka haddii aad u sameysanay sida ma photoshop ku sameysanay sida ama waxyaaba software kale ku sameysanay marka softwarekaas waxaad saas soo qaadanaysaa marka saas soo qaadatid ayaad soo sameysanaysaa youtube channelkaaga hadda isagoo marana waad qaadan kartaa aadaad diyaar garaysanaya haddii kalena kaasaad qaadanaysaa sample ahaan u qaadanaysaa marka kaasaa ugu dhufto wixii keenaya meeshii lagu edit gareynayay qayb ku keenaya sidii aan ugu sameysanay logada ama word art channel kiga anigu sameysanay ayaan maanta ugu sameysanayna YouTube channel kana qoraalkan waad ka bedeli kareysaa oo waxaad ku qoraysaa nin askariya nin madow leh kaas nin madow oo askari cadaan ah dilishaas ugu qoraya ka badina halkaas ugu qoray marka halkaan waxaad ka soo raacsanaysaa foto waad ku dhufanaysaa marka ugu horeysa foto marka aad miratid waxaad ku dhufanaysaa black man baad isku qoran kartaa black wa searching kareena soo shirkad ku wuxuu soo qabanayaa qoraalkii marka qoraalka qofku xiraa raadinaysa halka ku qoraysa marka black man kaas uu ku soo qabtay black man kaas ninkaas ayaa soo qaadanay kuwaas uu ku qorayo program ay isticmaali kareysid ku qorayo free ga ayaa isticmaali kareysa marka saa free ku ku qoray ee ayaa isticmaalaysa ayaa soo qaadanaysa marka kaas soo jiidaysa kuwa kale hadii kale ifsi uu qoranaya oo ma isticmaali kareysid
saas aad u gelinaysaa habaan waad ku hagaajisan karaysaa halka hoose jiidid aad doonaysaa inaad hagaajisatid saas u noqonaya. Kabacdi right click baad siin kartaa waxaad oranaysaa send backward xagga dambe u diraya oo muuqaalkaagii xagga dambe ayuu geynayaa marka si aan isku ekaado. Qaybtan kalena waad ka bedeli karaysaa oo waxaad ku qori kartaa police baad gelinaysaa. بوليس بدأنا نقول رسا مركب بوليس كان ممكن كسر قرا أو كوي فريجا يا استعمال كرسا واحد كلمة استعمال كرسا كوي فريجا يا استعمال كرسا فريجا صحيح استعمال رسا كبعدين وكوبي بنسا سندي باك وورد بدور نفسه دي حاجة ده بس وقرال كورك خصو مروس هذا كده بمرس مركب بالك هذا كسب كوسا إحنا هذا وهو كور كده هذا هلك هذا تقول فنسا داونلود إن كبعد نروح تقول فنسا كسب كبير بدل سام كور سا تي بي تي ده صار فنسا كبعد نروح داونلود بقول فنسا هذا كسب كوك يعني كان مركب كسب كور هذا حيسيس كان حبيس كسب كل سكر نسا هذا كسب كوك يعني وكاس كافيه تيتوريال وكوس ورديكي مركب ساس أي الله سمستا يوتيوب هذا صار غرفة وحكسينا يا لو بعشرة سمسنة يوتيوب ثمنيل كيني أما صور كيقول إذا مركو وقفكم مقال كأو يوتيوب كأو أركو أي الله يرحمه هذا ثمنيل مركو صور سمين نسا صور غرفة نانا ما كانين مدو أسكري عبد أنا هديلي مركو كان يديلي من كسوق عندنا نسا صدو حسكو إكس سمين نسا أما ميد لديلي يبقى أي سمين نسا أو حسكو إكس صار الله سمستا يوتيوب ثمنيل مركو استوى فيديو سمين بعشرة كيلو مهم أو حيو سمين نسا إن ميد كوك عارو خاصة عند سمين ستين سيد الله سوق لنا عشر كيلو برنا سودو عشرة دني تحنها سيدا بر يوتيوب كل عقد لقصة مي مركو قرص وين هذا برتام يوتيوب بس لو وش شقين إيه سيدا الحياة ولا سوق اللي هي الحياة ولا بعدي كبعد أي الله عكلي كرتاه هدي أنا ضحبة برا وحنا ضع قانون الحين حيو كسمي كلمة سيدا وصك حي قيسون مركو يوتيوب كأجي عاد سوق لنا ما توحين برا نسيدا لو سوق ليو تمنيل كا لو سوق لي سيدا لو سمي سيدا لو سمي وين برا نعيش كين وراء يمكن كانوا حين برا نعيش سيدا لو سوق ليو ليفت جيسي تمنيل كنوا وين نعيش شيء نوا صور كامر كوا ورسا كم موقدة شاشة دا عاد تدكو مر كوا ورسا إيش كل عيسى يلا رضا مركز صور كين واحد ثمنيل لما لا كي أورا تشين على كيسي أيان جليني ويان مركز سان وسمي سيدا واحد كلو فان كرتا إيديت بعد كلو فان كرتا هو عاد سوق لي سيدا هدي خلنا واحد تيجي كرا الصحة marka saayid ugu dhufatid wuxuu ku keenayaa youtube kaagu halkan ku keenayaa barta marku keeno waa halkii sawirkiisi wixii soo dhan waa halkii aanu joognay iyo description kiisi wixii si qaybta ay ku qorantay thumbnail ba maanta ay xusaysaa ama thumbnail marka saayid timaadid waxaad samaysan kartaa mid fiidiyowgaagu wuxuu kaaga sameynayaa youtube ku isaga ku diyaar garaynaya saddexdaas waa youtube kaaga fiidiyowga qayb ka mid ah ayuu ka soo qaadayaa screenshot oo markaas uu kaaga dhigayaa marka kuwaas oo aday ku cajabiyaan waa iska gelinaysa oo waqtina haysan badan aanad haysan oo degdegaysid kuwaas aad iska geysanaysa marka aad kuwaas iska geysatid halkaas oo caadi noqonaya kaas la arkaya kaas uu noqonaya haddii laakiin kuwan ku cajabin waayaan oo fiidiyowgaagu muuqdo meel xun soo qaato ama aad doonaysid in aad dad badan ku daawadaan oo mid attraction la amso jiidasho leh aad gashatid oo isla marka qof soo arkaba ay soo gelinayo badan aan aragtaan waxa way gelinaysa halka upload ay ku qoran tahay thumbnail marka saa u click gareysid meeshii aad ku save gareysatay ayaad imanaysa marka hadii aan downloadkeega downloadkan geeyay downloadkiiga waxa ku dhufanaya qaybta kale ee cafe tutorial thumbnail ka sahay saasan u click gareysanayda kabaadina okay siinaya marka halkaas uu soo galay sawirki marka halkaas uu galay waxaan ku sheegareynaysaa inuu sax ku yahay inuu ku hagaagsiin bartaas ku sheegareysanaysa marka saa u sheegareysid wuxuu noqonaya youtube kaagi waxaad ku dhufanaysaa save ka saadi aad horo si gelisay oo horo video baad publish kareysay waa doonaysaa inaad thumbnail kaaga ka bedeshid hadii kalaba ayaan hadii uu ku cusbinay publish marka tiraahdid save po isaga ku otomaatig ku save kareynaya youtube marka saas uu save kareysaa ka fiidiyo gore madam horo soo gelinay saas kanu save kareysa marka saas save kareysid youtube thumbnail kaagi uu bedelay markaas waxa soo galaysa youtube kaagi hadda timaadid oo aad jeegreysid sawirka ugu horeeya oo noqonaya ninkaas thumbnail ka sawiranta soo dhan marka youtube oo kaas thumbnail kaagi saas u noqday marka saas u noqonaya sida loo sameysto sida loo soo geliyo youtube kaaga thumbnail kuna waa aashirkeedi waa sidaas
عشان ما توه حكوا برا الناس إذا لوجو درس ده وحلا يراهدو إن يوتيوب كاجا مرك مقال كاجا مركات سوق جلسيد وصاد قلنا له وحلا يراهدو أرت كارت أرت كارتي وحلا يراهدو سيدا لوجو ليو أيين برا نينا مات أرت كارت يا سوح ويان مرك فيديو كاجا بلا بيو مقال علامة طائر بصورة يا عتيج عجيبة علامة عجيبة كبعدين علامة طائر هتوقف كل جري فيديو كلا يا ضد درس سقف فيديو كلا ضاون يا أما فيديو كلا حديدة كبعد هتا دون سينا دوسي ميسيدو هتقول فنسا قيب تسا تقول فنسا عرض كاسا تقول فنسا مرك عرسا يقول فتيد وحقو جينا يا وحقو فريا قيب كلا وحقو فريا عرض كاسا كسو دورو نسا فيديو كدون سيد إن عاد سو حيسيد وكو حيسين أو كلويا ساسو كو صوري يا فيديو مقال كمان مقال كد إمك سو جلسي كورد ماضي مرك مقال كمان كورد ماضي مرك سو جلسي حل دون سبرت أمر يا هلك يا هلك صوري يا عوان مرك عوان كو هلك صوري يا دون سين تدكو بوقدان كاسل رهدا أرت كار كار كلا رهدا سيد كار كلوك صدر مرك أساسا نقطة سيد كار مرك أساسا لوك صدر مرك كورف أنا سبرت هذا كورف أنا سأرت مرك كورف تو حنا ورد بقول صدر جاي إيه سبسكرايب كري أو كتشن نكاي كات كورو كوخ هذا كرتا بروميشن هن فيديو كلا أيات بروميشن كوخ هذا كرتا وفيديو جاسا أيات خصاو كورف أنا سأ كبعدين فيديو جان دور نعم ككين كي مدوه بينو كتشر كاسا كورف أنا نا كبعدين نحن كورف أنا كريت كار كار كريت مرك نورف تو برتاسو كصدر جاي برتاس halkaas weeyaan muqaal kasto oo qof kasto oo daawada bartaas uu soo dhigay markuu halka marayo minidka barta doontid dadka dhigaysa markuu meelaha soo marad ka dhigi kartaa dad doontid way soo durki kartaa markuu halkaas soo gaaro qofkii ayuu arkaya kaarkaas waxa la yiraahdaa markaas sida loogu darsado kaarkana waa saas marka saawgi ugu dhufatid waxaad ku noqonaysaa ee asaa u dirsatid halkaas ku soo dhigayaan in meedo oo saasli muqaalkaad ku darsatay kaarkaaga marka waxaad ku noqonaysaa return to youtube studio ga dib ugu noqonaysaa markuu return saa youtube kugu noqo كبعدنا ببلش آيات كل فنسا كبعدنا نقص صح ذا سكو صار يا مركو صح ذا سكو صار وكو قليو حسن طاي مركا نقص تي آيات صاول فنسا نقص تي مركا صاول في تيدو حقصيني يا قيبتا مقصيني اللي تايل كاقي هو ما صدح دي قيبودو مري مقال كاينا ببلش كريسيد ويز قاردي مركا حدي اد سيف سيف اور ببلش انت سيف كريسيد اد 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 سي دي نيسي حوذو سي دي نيسي داكسات كل فانيسا او الله بدا سمينيسا هداد برايفت وحويان برايفت مرو اونلي اديك ابتد كاد دورتي اي في يوتيوب كان اد سلبت كريستي ام باركيا او هان لستيجا نو كوا اد سي سي لينكيجا ام باركيا او سيدا اونلين كا كوا لغو برتوك لويان اونلين كا ان لستيجا دا دورتي دو سو بلوش كريسيد ماركيا وحا سبسكرايب كا غوردن كوغو جرا اي دادكا غوردن وحا دورنسا ماركا دو دورسي ان ببلش كريسيد بابليكا سا دورنسا بابليكا ماركا سا دورسي دادكا غوردن ماركيا هدي فيديو كا كان دورسيد واحد كسور فان كرتا سيد اس بريميوم بريميوم كنو امحاي dadku wada daawan karaan oo isku soo marka fiidiyowga ku socdo live kale ku jiro ayad kurfanaysaa sida inta premium marka isku mar at the same time bay dadku wada daawanayaan balayrada marka sid premium kan marka online kale ku jirtid ayad sid at premium to badana dooranaysaa haddii waqti kale soo dhigaysid oo brio kale soo gelisid fiidiyow fara badan soo gelisid time soo gelisay time ka soo gelinaysidna halkaan aad kurfanaysaa time aan la time ka doontid wada oranaysaa shan ila toban bisho soo marayso waxa oranaysaa aso soddon ka bisha iyo publish kare soddon ka bisha oo tusayaa uu ka dhigaya public marka saad publish kare si tan oo ka qaadaysa marka waxa tagaysa waxa tagaysa marka public kaas aad ku dhufanaysaa public mar aad ku dhufatid waxa ku dhufanaysaa publish kaas aad ku dhufanaysaa marka saab publish ka gudufatid video gaagi waa publish kareysay adiga oo wada mariyay process kordan waxa kaliya ta ku haray indicator wax la yiraahdo indicator kan sida lagu sameysto waynu baranayna sharxiga ku soo dhawaa casharkeena taxanaa haye barashada youtube ka sida lacag loogu sameeyo maanta waxaan baranaynaa marka hore intaad markaad baratid youtube ka sida uu shaqeeyo iyo system-kiisa iyo nidaamkiisa ayaad awoodaa inaad wax aanad gar hadad garo lahayn oo daro waladna aqoonin kuma shaqeysan kartid oo lacag kuma sameyn kartid laakiin marka ugu horeysa waxaa fiican inaad baratid youtube-ki marka aad baratid ayaad ku shaqeysanaysaa marka saa ugu timaadid youtube-kaagi waxaad imanaysaa maanta waxaan sida loogu daro indicator-ka waxa la yiraahdo indicator ayaan doonaynaa inaan ku darno marka saa u publish kareysatid ee video gaga saa u dhameysatid imika labada video gareen saa u dhameysatid waxaad ku daraysaa wax la yiraahdo indicator indicator kaas ma aha waxa hayseen oo kor u qaadaysa
inay dad fara badan daawadaan fiyuuriskaagu kor u kordho. Marka saas aad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa qalajinaysaa, waxaad ku dhufanaysaa halka ku qoran tahay editkaas, aad ku dhufanaysaa edit video. Waa videogi marka aad soo publish gareysatid, aad ku dhufanaysaa. Marka horena waad soo gelin kartaa labadaba. Marka saa u timaadid, waxaad tegaysaa qaybta ku qoran tahay wataa edit card-kaas aan doonaynaa. Edit card-kaas qaybta ku qoran tahay indi screen-kaas aan ku darayno, waxaa la yiraahdo indi screen-kan. Wuxuu kaa caawinayaa in muuqaalkaaga marku uu dhamaado muuqaalo kale qofkii aad u dirtay si aanu channel-kaaga uga bixin muuqaaladaada kala daawado ayaa lagu dhufanaya. Marka saas halka u kala garanaysaa, marka saas u kala garaysid, wuxuu ku siinayaa bartan ku keenayaa halka. Markuu keeno, wuxuu ku qaybinayaa isaga halka doonaysid ku keenaya loogadaadan ku xaysiinaysa. Kaasoo kale marka doonaysid saas ugu dhufanaysaa, halkaasuu kala dhigayaa. Waxa videoga marku u dhamaado, wuxuu videoyada muuqaalada dambe uu soo saaro ayaa la yiraahdaa indie screen. Markaas dhamaadka wuxuu soo dhigay wey. Marka muuqaaladan baad ku bixinaysaa doonaysa qofku inuu arko. Marka aad ka dooranaysaa specific, marka aad tagtid, marka aad doonaysa aragayna san doonina, kaasoo ka doonina kan kalena waad ku dooranaysaa isna playlist iyo jimicsi uba isna dooranaysaa. Marka saa ugu dooratid halka aad ka dooranaysaa, wax kala saa usii badan maaha. Loogadaadan isaga automatic ku soo gelinaya. Qofka halka ku dhufta wuxuu ku sameynayaa subscribe gareynaya adiga YouTube-kaaga, ayuu ku barmid gareynaya ku qaaday kii hore isaga automatic isku save gareynaya kan. Laakiin mar walba inaad tirahda save, marka saa soo gelisid waad click kan, waad click gareynaysaa hoos hoos soo soconaysaa, kabacdina video gaasad saa ugu dhufanaysaa, kabacdina waxaad dooranaysaa videoga aad rabtid saas u click gareynaysaa, halkaas uu bixi sameeya. Kalabaad ba haddana dulmaysaa saas u click gareynaysaa, halkaas playlist bu kugu soo qoraya. Playlistkaas saa ugu dhufanaysaa, wixii aad playlist samaysay abaa aad isku ururisay koox koox iyo dhan bu videoyadii ku soo dhigaya saas aad ugu dhufanaysaa. Kabacdi wuu ku diyaar garoobay, waxaad ku dhufanaysaa save baad saa ugu dhufanaysaa. Videogaagu wuxuu yeeshay indie screen, waxa la yiraahdo indie screen bu ayuu yeeshay. Kaarka leftkiisa imika halka nawad kasoo gelin kartaa saas aad ugu dhufanaysaa. Kaarkii casharki horaan ku barannay halka nawad kasoo gelin kartaa, oo muuqaalka ugu horeeya halkaas uu soo marayo waad kasoo dhigi kartaa inuu halkaas soo galo saas ugu dhufanaysaa. Kabacdina create baad oranaysaa, amba chan create baad oran kartaaba. Channel-kaaga had channel-ka qofkaad u promote gareynaysa, qof kale hadaad channel-kiisa ugu dalacaysid ayaa linkigiisa halka gelinaysaa. Kabacdina create markaad raadi videoyina saas soo gelinaysaa saas ugu dhufanaysaa. Kaasuna waxa weeyaan indicator-ki uu noqonaya, indicator-kiina saas uu save gareynaya. Marka saa labadii buu save gareysatid, waxa uu ku dhamaado waxaad ku sameynaysaa publish baad saa ugu dhufanaysaa. Haddii uu ku publish gareynayana waa safe kaas, marka tiraahdid wuxuu ku noqonayaa saxdib ku noqonaya saasuu labadiiba u sax garanaya. Marka saasuu refresh garanaysaa labadaba sax ayuu kuu saaraya, labadaba saasuu kugu saasuu ku noqonayaa. Midalbaad aad eegtid way kugu jirtaa sida loogu samaysto indian screen kaas YouTube channel kaaguna waa sidaas.